dadka qaxootiga ee ku nool kaamka Salama ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa deeq lacageed oo gurmada ku wareejiyay guddiga abaaraha gobolka mudug ee dhinaca Puntland. Deeqdan lacageed oo cadadkeedu ahaa 26,150,000 Soomaaliya ayaa dadka ku nool kaamka Salama uga talagaleen in lagu caawiyo dadka walaalahooda ay aafaysay abaarta ka jirta dalka. Munaasabadda ay ku wareejinayeen dadka kaamka Salama deeqdan lacageed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka mudug ee dhinaca Puntland, Xasan Maxamed Khaliif Abgaalo, iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha kaamka Salama ayaa ku wareejiyay guddiga gurmadka abaaraha gobolka mudug deeqdan lacageed oo dadka kaamku ugu talagaleen dadka walaalahooda ee saameysay abaarta ka jirta dalka. Anagu marka hore aanan meesha ka shaqeyn, hadda guddoomiyaha Salama nahay, guddigii Salama lagu joogaa iyo odayaashoodii, waxaan ugu deeqnay dadka masaakiinta. Lacagta hadda meesha aan ku wareejinaynaa waa 26,150,000. Waan hadda ku wareejinaynaa meeshaan, inkastoo aanu kala qaybino laba qaybood ka dhignay, oo qaybtaan emergency-ga ugu talagalnay iyo goobaha aanu arifnay, iyo qaybta guddigii maamulka gobolka iyo guddigiisa aan ugu talagalnay. Xoghayaha guddiga abaaraha gobolka mudug ee dhinaca Puntland, Gurad Xasan Faarax Cade, ayaa la wareegay deeqdan lacageed isagoona mahadcelin ballaaran u jeediyay dadka ku nool kaamka Salama ee duleedka magaalada Gaalkacyo. bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadkii masaakiinta ahaa oo intaan soo urursay oo u soo urursay walaalahooda baahan oo dhibaataysan inay ku gargaaraan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. إلهي سبحانه وتعالى وهو النبي وحيد عليه الصلاة والسلام ارحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. تذكرنا أرجع جوانك عشان حريستان فالله سبحانه وتعالى إننا حريسنا يا مرك وحوى ولا سكوك فيرنا يا إن قال سكوك إن إيجي يا وحوى يبلغ إلى عشان حريستان وحن كعتنا يا مرك وحوى تذكر وحتيجها oo meeshaan deganaaba hantidan soo urursay xoolahan keenay. Cabdinaasir Cabdulle, oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka mudug, ayaa isna dhankiisa u mahadiceliyey dadka ku nool kaamka Salama ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Ilaahay ha inoo gargaaro dhammaanteen. Mar haddii laysu gargaaro oo laysu naxariisa, naxariis Ilaahay baa inoo furmaysa. Ma dar iyo naxariis iyo nabadgelyo Allah ina siiyo. Intaasaan ku leeyahay. Waxaan kale leenahay, waxaan u guddoomay guddigii waxaan u guurnayay dadka inay dadka gaarsiiyaan. Waxaan ka guddoonay dadkii keenay soo la baxay oo sadaqaysanayay. Waxaan u guddoonay kuwii u sadaqaynayay. Nabadoon Axmed Suleyman Qooje, oo asna ka hadlay munaasabadda lagu wareejinayay deeqdan lacageed, ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in la isku tashto lagana maarmo wax laga sugayo hay-adaha samafalka ama dalalka shisheeye. Dhammaan dadka halkan ku sugan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam. Intii hore oo hadashay oo guddoomiyaha iyo guddigii iyo waxaan la qabaa dadka awal qaxootiga ahaa oo u danqaday dadka ka tabarta yar oo xoolihii dhaafeen, waxaan leeyahay dadkiina iyo dunyadiina iyo maskaxdiinaba Allah barakeey. Waxaad bixiseen wax ka badan Allah ina siiyo. Waxaan kaloo dhahayaa fursaddan kaga faa'iidaysanaya, Ilaah baa wax ina ku filan ina siin kara. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dhibaatadan naga dulqaado oo noogu bedelo roob degdega iyo barwaaqo iyo nabad. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka mudug ee dhinaca Puntland, Xasan Maxamed Khaliif Abgaalo, ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka kale ay ku daydaan dadka ku dhaqan kaamka Salama, wuxuuna Alle ka baryay in ummaddiisa Islaamka ka dulqaado abaartan. suula naxariisanaa oo waxaystarnaa qofba qofka kale wuxuu dheer yahay waa inuu siiyaa. Hadda waa aad iyo aad waxaa wax taariikh weynah qaxooti kale waxuu uroonay ama IDB-gii hore oo qoladii cusbayd oo abaaraha waxuu uroonay. Dadkan qaxootiga ee ku nool kaamka Salama ee magaalada Gaalkacyo ayaa deeqdani lacageed ee gurmadka ugu talagalay in loogu gargaaro dadka walaalahooda ee abaartu saameysay xoolahoodana ka waayay abaarta ka jirta.